عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سوبن عبد بكر آدي هذا سوبن يكون سلام يا ولد الله كور حواس هذا الله صوفر سلا صوفر سلا سود وادا سود وادا برنامج شيل بينجلي ناو نعم سقط هذا سكروا وحنا كان ليه منا ماذا أقبى وراد بكر سلام يا سيفيو سود وصاي ناعير رجبوتين كليا كلا باي ناو يشوك عبديو ورتو وحان كا هادليه ان اد اوغاتي سوما وحان كا هادليه ان اد اوغاتيد عمرك دغيسيتو وحان كا هادليه جيره اد عمرك تهيدي سوق بسما وحان هو كان ما اني سيدن ورتو مخايدني اني سيدن ورتو ميد دبين به الله يثمر سوق لورتو من سوي سوتن يدنا والله فلوف والله فلوف صاحب شنو هذا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته تعافوك السلام يا مليون مليون كم مدنة بابا مهل دالي داد حالي توق دير با سسكيغا مغضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد بدين سلام يا دمان موادنين تريريس ومال لان سود واد ملك استوى تشوكتين ان برنامج كيني بنقلينا برنامج كيني بنقلينا مانتا وعنكو هادلينا داد كريري تشبوتك وعنكو هادلينا een dadka reer Jabuutiga waxa nagu soo daayay islaam baa nagu soo daayayna falaaran baa nagu soo daayayna Soomaaliland iyo boqortooyada maagaysay waayaysay wax qaldan ka sheegtay laakiin habar kasta habar baa loo hayaa mar dhaw waxa soo galeysa inan baa soo galeysa ilanta Soomaaliland taariikhda baraysa warnaga bismillaah laayna muwa billan sawkan madaxweynaha gabadha askari si taa ku soo qabanayo een shir jiraad ka ugu soo qabanayay isaga dacaysi ta damada tooyada laa tooyadiina yar ee dalmo daqal Soomaali aqal Soomaali baa lamooda de madax tooyadiina ba meel kala dhista meel kala hadhaad nimayo meel kala dhista aad baa ku salaamaya maxamedow maxamed abdurahmaan aad baa saaxiib ku salaamayo may mar dhaw ino bilaabaysa waraad baa ku salaamaya in buraawiyo la soo dhawaado inorta suuashan idin weydiiyey waxa weeye suuashan idin weydiiyaan rabo caaw inaan bal aan dhigihiina bal aan afkiina aan ka helo dadka reer Jabuutiga ama canfar af Soomaali baratay baa mise waa dad Soomaaliyeed oo caadiye mise waa dad canfar ah oo af Soomaaliga la baray dadkan waa weyn ee afartan jirada ee kontan jirada aan Soomaaliga qori karin weyn loo diraa ciidanka qaranka weyn loo diraa ciidanka qaranka weyn loo diraa weyn loo diraa ciidanka qaranka weyn loo diraa oo la kulaa Soomaaliga barta kalaabiyeed kalaaf qarmuule Soomaaliga la barako tan jir kula Soomaali baan adra Soomaali qori kareen Soomaalimadiisa maxaad maraa ka rabtaa waa canfar weey dadkan waa canfar oo Soomaali baratay weey dadka Soomaalida saxda asalka waxa weey war reer Soomaaliland weey waa Soomaali caadi ah lahayo reer Jabuuti ba ku soo taagay afka dawladda Soomaaliland ee barakeysan jamhuuriyadda barakeysan bay afka ku soo taageen aan reer Jabuutiga dhaqan xumada iyo wax ka deysaan iyo sharaftan aad umada Soomaaliyeed ka qaadeen magaalada Jabuuti leeyda waxa ka furan 206 kala baa ka furan 206 kala baa ka furan oo maalintii ilaahay soo gudba yaabeenkii ilaahay soo gudba dadka reer Jabuuti dadka cadaanka ee gaalada ee meesha ay marayay masmasaxaad oo kama saxayaan iyo inta yar u dhigayaan yaafarta mid ee biirka qamriga u dhigayaan bay lacag u qaataan dowladda sheegana sawan nooma ma wasaqnimada iyo fataalimada iyo dadkaas arkaansan aad qamriga u dul dhigaysid baad leedahay dowlad baan ha sharaf baan leedahay sharaftaadu meenada cadaan fataa in ruuxid baad dareen Jabuuti oo balagina boornaamaya maad una dhageyste dadka mid kale marka dadka wiiso jawaabaysiin Soomaaliga wala soo barta Soomaaliga soo barta Soomaaliga wuxuu leeyahay meel lagu barto da Soomaaliga soo barta law ma yaflagaad isma jirtaa saaxiib aflagaad ma jirtaa Jabuuti waa tii la sheegay Jabuuti waa tii la sheegay waana la xiray hadka wala xiray dir Jabuuti yow meeshaad ka neefsan lahayd idiga in taala ama futaa ka neefsada dama afka ka neefsada meeshaad ka neefsan lahayd hadku waa law yaado waana la xiray
qofka markuu dhinto qofka markuu dhinto wuxuu leeyahay in qofka markuu dhinto qabriga la geeyo qabriga marka la geeyo qofkii ifka ku fiicnaa waxa loo furaa jannada loo furaa jannada inta dadka kale dal soo rafacayo dunida kale inta la soo siraadayo waxa loo furaa daaqa jannada waa loo furaa daaqada jannada ee Jabuuti nagu sugayaan dadka mool qiyaamo dhacaysa waa Soomaaliland aaday dheer iyo goosita wada laaliye dad ka soo galayaan Soomaaliland burcayna ugu yimaadaan waxaan oo yaakhiye wada macmisaada dheerada wada caasada dista hay hay waxaan nimayo hadki walaadkeeyay daaqada kaliya tii ay ka neefsanayaan cadaabtuna way la tiriye daaqada kaliya tii ka neefsanayaan cadaabtuna way la tiriye xaggan badba ka xigta xaggan la tiriye dagaci toqaan la ila soo fadhida daaqa 47 gabadh gacan la yiraahdo gacan la baaqa 47 la soo fadhida halkan ay ka baqaan gabigooda badare Jabuuti dabar reer Jabuuti aanu wadaan reer Burcaanay waxaan idin ka aaminsanay baan daba idin sheegayna dad handikaab aan daba idin ka aaminsanay dad handikaab oo xanuunsanaya baan idin ka aaminsanay markaad kooton jir nin kooton jiro oo weyn oo gadh leh oo xirra leh aan Soomaali garanayn oo Soomaali baan meed handikaab ahayn dawo farsamaysan baad idin socota dawo farsamaysan baad idin socota wariyaha reer Jabuuti go waa la idin soo ogaaday dadka Soomaalida wad loo dhuuqaysan Soomaali mid ka afar beeti waxaana mudowayo waxaanu siraada in xagga ka keenteen waxaanu mudowayo waxaanu siraada xagga ka keenteen ala soo dhawaado alla shargareeyo alla shargareeyo alloogii ciyaalka reer Jabuuti ee laga dhaadhiciyay Soomaali baa tan alloogii Soomaali ma tiirin Soomaali hadda tiin weyn af Soomaaliga warad ku hadlaydeen wi af Soomaaliga soo qor laydeen oo aad aad ugu hadlaydeen af Soomaaliga برنامج كولي نومو بلامن برنامج كولي مو بلامن عاوا بين كامل تجين وي عاوا بين كامل تجين يا غير تبوت مرك ساعة عمريا ساعة أما مرك أور عمريا إذا عدى لقى الشجع إذا عدى لقى بافيا هيا ورياخي ورياخي ما أنت أور بالله قريه ولا دي ما أنت جمعة ما أنت جمعة أور بالله قريه أور وين الله قريه ما أنت جمعة يقرافين اللي بجيل قد عنيسي اللي بجيل قد عندين داس ماري عادي يطير أنا هيدا اللي بجيل كعمرة oo gaaladana dadba tukuweysiin gaaladana dadba inta kuweysiin aadnaadin Jabuuti wal u raaysta muqbarada ku yaala oo kaniisada ku yaala oo habliiniba inta labisan habeenka cadaanka dawtaga dadka cadaanka dawtaga gaalada ilaahay naga sarkareeba eelis mid ma tiirin markaas aad leedahay qof Soomaaliyeed war qofka Soomaaliyeed waa aniga ninka sharafta ku jirta waa aniga ninka dalkiisa la gumaysan waa aniga ninka kaniisad lahayn waa aniga dadka Soomaaliyeed aan la gumaysanow waa aniga ee gumaysiga dadka soo horjeedayba 2018 buu ku horjooga Faransiis 1970kii man xurmada dad aan fusin wariya reer Jabuuti 1970kii man xurmada ku siiyay aan ku xoreeyo qof caadi ah ka dhiga istiil loona Faransiis bad hoos fadhidaa at gas khamriya aanu soo yeelay hablin ay badana dowr waayaan waxaan ka dagaalamayay weey waxaan uga dagaalamayay qoto sanado koor ma ka dagaalama waxa aan isla dadkan masaakiinta guguban dadkan masaakiinta ay guguban ayaa xiiga hadda meesha ka fadhiya dad caadi ah ka dhigila wax muslimka waxa la muslimba waatiine taan ka dagaalamayay oo ku faanaysa maanta taan ka dagaalamayay baad ku faanaysa maanta reer Jabuuti oo ku faanaysa in nin gaala adba arartiin way soo qabanaya way soo qabanaya barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij gooniya oo ku socda ku socda walaaladeena dahandhi ka faayda xanuusanaya ee reer Jabuuti ka walaaladeena dahandhi ka faayda xanuusanaya ee reer Jabuuti ka Soomaaliland afka la soo galay oo dagaal hun ku socda ya war waxa sabab sabab baa la xurayay dad caadi ah la ka dhiga gaaladii baa laga saara gaaladii baa lagu war gaalada inta laga taga dadku gaala ma ahay dadku dowlad wada Soomaaliyeed iskaga taga walaalayaal koorka waan ku kaayn gaaladii baan ku dirna iminka istiil noo gaaladii baa hoos fadhida Afransiis baad ina qoon waysata aqoontaada ugu weyn ee taqaana waa Afransiis Afransiis baad qoon taqaana oo anigu waxa gumaysay da Ingiriis baad gumaysay waan diiday inaan luqada Ingiriiskan ku hadlo arurtaydu waxay ku bartaan Carabi Carabi iyo Soomaali ay ku bartaan wax idin kula waxaad ku barataan Afransiis baad ku barataan Soomaaliga shaqaysa marka uu noqdo Soomaaliga sheegaysa waa nooc Soomaali marba sheegatan wariyad ee reer Jabuuti oo kala baatin kala bdhashay kala baatin kala bdhashay dalkiina ciidan ku timaadana dhigisaanta kala baxdan iyo kabaad ka baxdan martida dalkiina dad ku timaada
qurbaha marka timaadina Soomaali baan nabaad tahay Soomaali baad tahay shaqatan oo Soomaali baad isku dhiibtaan dilkiina marka joogtiina Soomaali imanimba leedin ama anigu isku dhiibo rar oo qoyan isku dhiibo ama rar conference ku dhiibo anuu Soomaaliyad bana wili Soomaali gaban taagani adigu laakiin marka qurbaha timaadid baad tahay Soomaali baan dadkaagu markay dadku markay ku yimaadaan martidu ay ku timaado gurigaaga martidu ay ku yimaadaan gaalka naga raada oo gaalkaas aan cadaalad aan ka saaray أنا حبده كردي يا بط حنيا يا وصل هذا حنيا يا أخي يا أخي يا أخي يا أخي كوبايت كلام وبانت يا أخي كوبايت كلام وكوك أنا كوبايت كلام أمسي يا أخي واسع عن كوبايت دينا لو ريجة كوبايت دينا لو ريجة كوبايت دينا لو ريجة إلا أنت مال قيام ودعيو إلا أنت مال قيام ودعيو كوبايت دينا لو ريجة وكوبايت ده يوم سر يوم ميسان تدك مساحة تدك كرة عيسانة يا dadka aadaan ka ay ka soo timashay tagaya Paris tagay soo timashay tagaya ee dhulkii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliye aan muslimka ahayn aan muslim sheeganeynay har iyo habeen saawada ku daaminaya indumarkiini mad ku waamad kaadash anaga Jabuuti ba yaa akhi la dhaha yaa akhi Jabuuti ba la dhaha war yaa akhi socon mayso Soomaali caadiyad lagu hadlaya maanta yaa akhi Jabuuti ba bal daa lagu dhaqaaqday Jabuuti ba la dhaha yaa akhi tumashadan yiskraatkan iyo waxaan oo niika anagu moogilin wariyad ee Jabuutiyo waxaan oo niika iyo fusuqan iyo balaayadan aad u leeyma war ma cadu markay inuu meega meega gunniyo waxaan markay noo yimaadeen meeg abii balaayana bareen meeg abii taa dumar guuta ehtamay qoon ee Soomaali aan dumar iska sharaf badan bay ahaayeen waxaan u baa hadkan kaga yimaadeen iyo koob ilkuunta la lagiyo daas la dheer istow ya akhiya isa waraabe ma dhayn wariya وردد ما عبس بدو دد ما يسوراوا لا يسوراوا بري نير هرب رعابة تغي نير هرب رعابة وعود تغي وعود تغي جبوتي بو قبطة جبوتي مركو قبطة بي اسكا فريستوي ايرو قاد اسكا عني اي اضي اسكا مرغان سنبوها قاد كي مركو عني نساعيب كي اكفل ليوم با كعي نساعيب كي اكفل ليوم با كعي ساعيب كي مركو كعي مبو جابا وارني ونو كيمي مر دنبه waxa uu yimi waraaba uu yimi ma orgac baa uu yimi orgac ninkii iska chaaday iska murqaasin burgac uu yimi orgacii uu saaway ugu magaa isii waraama orgac iska ama waraaba iska dhiga waadigu uune iska soo fadhiisan sultaan haa ku siraaday dilaa yani la awdan dilaa taaginta ama orgac iska dhiga wariyay isil ka dheerow ama orgac iska dhiga ama waraaba iska dhiga waraaba asun baatay gabayada horta la idin tiriyay horta ma taqaanan gabayada la idin tiriyay ee dadkii Soomaaliyeed gabayada idin tiriyeen horta gabayo ma dhageysataa Soomaaliga weydun gureeniin ba maxaad gabay dhageysataa alaabta walaal idin ku xiraya halkiisa bartiinaasa joogis horta reer Soomaaliland horta maxay soo wadaan reer Soomaaliland oo maxay inoo soo wadaan maxay inoo soo wadaan reer Jabuuti arabtan iyo waxan gaagaabanaya maniska iyo maxay ahaayeen afartan iyo ciisaalka dheer la iyo maxay inoo soo wadaan horta inaga waxay inoo soo wadaan horta nooma dadkan waxaan soo wadaan dhaqan xumo iyo eeris baan soo wadaan iyo cudur xumo inaan iska qabanno xadka waxaan iska xidna weeyay waayo meesha waa mukhbaradde waa kalaab weyn waa kalaabna hayda Jabuuti anuu Jabuuti kalaabna hayo qana gabigeedba kalaabna hayo buuro maro qana daanu Jabuuti aad baa ku salaamay Cabdullaahi Sultaan waxbay naga ma soo galaan reer Jabuuti uu meesha kaliya taa ka neefsadaan waa Soomaaliland wey iyaka nabad inagu qaba iyaka raaxay inagu qaba Soomaaliland markay soo galaan markay kaliya taa Soomaaliland soo galaa oo markay nafiseen dadkan weey nafisiniyo dadkan weey nafisin naqas kugu taagnaado halka wada daa joogan ciidanka la daal roo ciidanka in had kale geeyo waxa inaga soo galaya waa dhaqan xumo wax kale ma waa dhaqan xumo wey wax aan dhaqan xumo inaga ma soo galayso waa dhaqan biis weey wax doorto maxay naga soo galiye maxay noo soo wadaan heer Jabuuti horta waxaan ay noo soo wadaan horta wax nooma wax allaale waxay noo soo wadaan ma jiro anagu muuse biixa u garan mayno dadkan aad leedaysay diban isku nahay anagu dadkan da muuse oo seed isku ma ninniyo horta muuse biixa waxaan noo soo gaawa nooma waareeda muuse musabbihiyo anagu seed garan mayno dadku way ku doorteen madaxweynaha ku doorteen dalba la ku doortay dalkii shalay dal ku soo siraaday ee la kaasoo horiyay ee siyaad barade ku dhiibay Itoobiyaad gashay
حاجة أمريكية لو دورتها دل جبوتي هذا قبرها سيء إسماعيل عنده وين إسماعيل عنده وين حقوايست إن إسماعيل عنده وين حقوايست إسماعيل عنده وين مر جبوتي كم بنا مودة يا أفرتن مر جبوتي جاية يا أخي جاية يوم حياة يعني يو عفرتها يا أفرتن عربي ده وده مول وده مولد كأو لقرعة بلايا ماش أساس خور قاستني وبلايا ماش أساس خور قاستا عربا لقو دامني يا عيسي بلقو دامني يا عفرتي بلقو دامني يا إثيوبيان كبل لقو دامني يا ماش هو مين وده قدامي سبع وحاسه قدامي سامر كأنه ما يمريه وحاسه قدامي سنو نقاي ده مصبيحي وعاد كنا نقفرن مر بعد كذي دول بويس مر بسوي عريس وبلا عدو يا رجال شبوتك وبلا عد بلا عد أنا قطبورة ماذا هو نبلا عد أنا قطبورة ده كان واحد نقص وقال يا مجرد dad siraadan oo gubgubeen oo la moodo inay ka soo baxeen cadaadii daga soo arreen wada ku geenaarta nagree madada jabuuti wada ku geenaarta jabuuti oo dal baas kuwa dad baas kuwa istan aad iyo sharaf la dad kuwa istan ana hayawaan baan idin haysta oo hayawaan baan idin haysta hayawaan ila taar walgan digin baan kuwa istan war yaaxi socon mayso de yaaxi socon mayso reer jabuuti ka wayn la siraado markay hadka ka soo galayaan hadka Soomaaliya markay ka soo galayaan wayn la siraado وين ناساميس كلاودا با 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 والله يا ناساميس كلاودا ناساميس كلاودا وفتاد دفتر تلاقي قليو وواحد سيدان بدل قو صاره واحد رجع بود كان سكت تحت عشينه يبور ما يسكت مره يبور ما يدس كبر شنو يوريا وابراهيم هو بلاسينا إيه يا أخي ابراهيم هو بلاسينا والله يكون ابراهيم هو بلاسينا والله وروح أنا قطني بلادن بلا عدن إنك قبت ضد كانوا بلا عدوي وحنا نصوت وحنا مصوتان وح الله لو حنا نصوتان مجدته ما لا إله يكون نفسيان حقا جعل لك عقتدي حقا جعل لك عقتيو إلترية إلترية يجعل لك برتانك عقتي إلترية تما كمان كرام سومالي لا نبي صاروا سوق حيان روح إنك قبت إما قعتها شيء سكيرة يعني لقى اللي ده يعني لقى اللي ده مرات يعني لقى اللي إسماعيل عنده ويني وذاك نور تذاك الحفاد وحنا وانو عمل نور تذاك نور تعالوا وينه ميت كلام مصبي حيا وحنا نرجع سلام يصير دكتور لا دك أم كوكر حيا وحنا ويه وحنا حرام بكب بعده وذاك علاش شو ما الحرام بكب بعده كوكر حيا كتور ساو سلام حق هذا كسلام هو رأي كيف قو والله موسى وانو حكى بقيا هذا وسكون النبي ينقع دو إسماعيل مرجل ليه لو إن تقرأ حديث به إنه كوكر حيا والله ما كبقيا Close door. Allah hore albaab ka nafsan da Allah hore. Close window. Allah hore daqala. Reer Jabuuti wallahi inaad ku baridan wallahi inaad raadan war walaal noofra daaqadan ka dhusmo. Walaal daaqadan ka dhusno da noofra dad oran waydiin. Ragba manni. Ana ku iska daayan soo yana waxan xayawaaminta hada iska daaya meelaan iska maran meelaan iska balaasiyana hey wariya. ويا أخي أرجع سوا قبوي يا أخي أرجع سوا قبوي يا أخي بوري ما قبوي أدابت هذا ستشوقي سأدابت هذا أدابت هذا ستشوقي سالله يركو قالي الله يركو قالي كوي هاي كنا عضا يتكف دبرت أكو عنا كنا عضا يتكف دبرت أكو عنا وريا رجع بوتي يو دلبان لا يدلبان قاري أنا هذا نو أدوا نو يمن بانك لمن دليل راحان سين رجع بوتي هو مساكين الدعية oo kuwoodii muqbarada ku jiray bay nagu soo daayeen kuwoodii muqbarada ku jiray ee cadaanka iyo faransiiska iyo dadka tumaraye meesha dadka isku wasiraad iyo isku dub ee qudaminayo kuwii qamriga u dhigi jiray bay ku soo daayeen dee reer Soomaaliland naagiro ka fay bar de ka shaqaysa dad cadaan aftad ee u marmay dhaw club ka taasto dad strawberry oo bra ku wareegto bra ku ciyaarto aftadeeda dal daawado Soomaaliland sharafteeda waxba kama qaas Soomaaliland شربتي ذا واحد كقائس مجد وح الله لو عسومال لا شربتي ذا واحد كقائس مجد وريا رجبوتيو دميرات آد بانك وسلام يا ولد سلو عبد الله وسلو والذي ما تدري عاو والد إسرائيلية عاو والد إسرائيلية رجبوتيو والد سو كمان يا جامس سو تكت وني أبدا كم بيس كان يا دكان حمدان رجع بوتين وكمان أنا سكي قبرنا دكان حمدان دكان أنك أودعالنا أي كون سعال بقول تدبيت دبات كيفين أودعالنا
kayntaanu galnay qori baanu qaadanay timahaana ku baxay maxaanu xoreynayn andadina xoreynayn andadina xoreynayn ee reer Jabuuti andadan ku xoreynayn islaan andada reer Jabuuti ka noqoto anda nadiif aan noqoto andadina waxa de Francisca ee gaalada deg wasaqeyeen tan ku xoreynayn waxaanu islaan reer Jabuuti ka dhigisaa dadka jooga burca jooga argeysa boorama ceer gaabalaas aanood dadka sharafta leh barta ku fadhiya nabadda deg ku fadhiya aan gaal u niikin aan cidna u niikin ee habeenkina inta tagsiga lagu guro ama gawaadhi de lagu gurto kalaabiyo deynta qabtaan dadka cadaanka ee wasaqda ee fadraha kalaabka khamriga u dhiga oo soo qabanaya dhammaantiin oo soo qabanaya maanta taariikhda kooban meega shakeynaa taariikhda reer Jabuuti kooban baynu ka shakeynaa maanta waan isbaran doonaa saaxiib reer Jabuuti isma naqaana isbaran doonaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا سيدي سبرع وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سوبرات بكم سلام يا سوبر كسر دو برنامج الله سعود سيفي عم صاحب هذه هذا والله سعود كم دوري نيا أنو رب على هاي ما غنى يا أخي ذي يوم حنو داس كنا نير لي أرجيسي ملا ما مري كودي نيا هذا بقى ضد كان أنا قاسي في عروة قارن أو سمت كيمر بين وسو حاجة بيحشلين كودي هاي يوم حنو مركز دكان كدو سيدي ما حنو سما horta kow ayriska halka laga keenayo waa Jabuuti yemeenaka inagu duriyad bayna ma duriyad baa deeris qabta naagaha ugu badan jaad kuuna waa iyaga markay wataqaana hargeysay maada waa baajuma weeyaan ma garad teeda dumarka dumarka ka yar dulboodo in haga dawladooda iyo waxa yihiin yar dad bilaamaac yihiin ma wada baajuma dhamaan dumarka naga dee okay teeda kalaan ku sheegaya marka dadka reer hargeysay ama reer Soomaaliland ay Jabuuti tagayaan xadka maxaa loogu dhibaayo sharci keena maxay keena laasbaase keena lacagta badan looga qaada ay inaguna markii noo soo xagaa baxayaan dawladdeena waxyaabahaasna waa dawladdeena dawladdeena xiniya aanu salaacaysa dadkan dhibaa hala dhacayo gabigooda niyo wallaah ma yaa dadkaas waa baajuma weeyaan baajuma markaad meeshaa tagtana waxay ku oranayaan waxaan aariyeedaa bay ku oranayaan ka sheekee wuxuu waa baajuma weeyaan buufin aad arintaad buufin karto teeda kalaan ku sheegaya maalin dhaweydo waxaad ogeyd madaxweynuhu madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle la weydiiyey ka waran doorashadii ka dhacday Soomaalilandgeyga Soomaaliland ka waran maxay soo kordhinaysaa dee awalba way ka dhici jiray maxay soo kordhin buu ku xun yihiin moogtahay dimuqraadiyiinaad iyo aad bay nagu xun yihiin anugu waxaan garan lahay waxaan garan lahay askartan la kulayo Jabuuti bay ka socotaa oo qadaad weyntay qaadanaysaa qadaad weyntu goor meerta masaakiin noqdeen waxaan garan lahay bay qadaad weyntu soo tiigtay isgubi jirtay ana farqiqlayaas reer Jabuuti maalin baan tiifiga ka daawaday reer Jabuuti iyadoo nin askari iyo nin tuugeerinayo war yaa jogso war maxaad la caymadi war jogso warwan xiqnay ma istaagti hooy buu kuleeya dawaskarga dhamaan jira Jabuutiga war dhegeyso sheekan ku haya ayada dhegeysidi waxaba iskama celiyaan askartoodu soo moogid elektriyaanka buufiya maxaa uu lahaayay war elektriyaanku waa gacan uma qaadan war gacan la wanaag gacan la yiraahdo de wax sataa aaga fadhiisan bay sataa ha marka in ma reyaalo dadka waa dadka iyo nabadeen iyo horumarkeen iyo barwaaqada Ilaahay uu nasiiyay ka xun weeyaan maanta oo kaliya dakada aynu ka kareynay imaaraadka wallahi way ka wada xun yihiin ibilaahi talaahi horumarka aynu gaarinay soo moodi way ka wada xun yihiin ciise dhurwe ama ciise waraabe inaga waraabe dadada wanta wanta ciise dhurwe bay u taqaanaa moogta aha aad iyo aad baan suldaa ku salaamayaa waxaan soo qabanayaa hablaha kale baan soo qabanayaa waye in baa jirtay reer Jabuuti oo noocii kaabida bilaadda ku ciyaari jirtay oo inaayday inaga afnooma qabanayo hablaha inu deenina hablaha inu deenina waan gartaa waan ka aamusanahay anagu naaga uma jawaabo waan aamusanahay inagu wakaam inagu dawladin cadaabinay inagu dawladda dadkan bilaa dhaqanka dadkan cadaaga dheer sita dadkan yaaqiida waa deegaan soo balaaseen buruucan ku balaaseen horta anaga horta wanaa baqdaniyo dadkan sasbuu waa haystaan buu wallahi billahi talaahi tibahan la qaawinayo Soomaad aragtay Jabuuti waa ka free moogta kilaaba ku yaala khamrigu waa free wax walba waa adeer odan baa laga dhaysaa ni sadaf yaala
ما فهمتي. وارفتاي وارفتاي قويا ما اظن تمان عادي قوات كالي سيال كان يلا تطلع دان بسم الله الرحمن الرحيم. لا انت وين وين با يدو اللي جسد تدي لامي سمرتا انا قد دولة لان ما هو انا في اخي اسكن فرانسيس قال لايس انا انا في باريس انا واجد قديم انا في باريس انا واجد قديم ومر قال باريس ما في تلقى وسيد مره مره يقول لك قديم سندر جيبوتي يو يا رجل حمو لا وراد ده ابو ما يهو سامريا دقن حمد دقن حمد انا وي قال انا يغو موقت هاي فرنسيس بعد ما انتو ديغا ادو اي سدح جلان دد كاسو دقن هو كي قال اي قال حاسدين وي حاسدين مكرس تأدوك وقوح وي رجبوت والله وبالله ايوه طلعوا عارفين تأدوك وانو ده هاي يا مركا دياد بطلع بكو سوق سامي وانا يا بلا سوق وانا يا ادي يا رسول الله انت كسامي شو كان برادر ثانك يو ادي يا دون دلوه نظام ان انا وعدنا عايمين اذا انه عاينه ما جبتو لكن وحن كهدلينا وحيابا رونا وحيابا رونا تا وحا كميده جيبوتي waxa weeye magaalada kaliya ee dad Soomaaliyeed degan yihiin dad Soomaaliyeed ay ku badan yihiin 212 kaniisadood ba ku yaal 212 kaniisadood ba ku yaal 620 kala ba ku yaal oo habeenkii dadka Jabuutigu yar iyo weyn ay joogaan ay tagaan oo lagu soo xeeray dhaqankaas anagu joognay dhaqan xumadaas anagu ka soo horjeednay wariyaha dalka Jabuutiga أظن حماس أنك تقول شيء أول سوق بنايا ما أنت وانت سوق بنايا هبلها نودي بيه هلو هلو عليكم السلام السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله والله العاد بك السلام يا مرك هرم شادي يا صحابتا هذا بقى أنا كنا أول فاق ما شاء الله horta barnaamijka maalmahan waa ku dhageysanaya de maalmahan ma aragtay aad dood ugu talax tagtay meelahaas walaal meelaha wana sayna walaal meelaha miyad nolashiisa walaal mise anigu dhagaxaan ma rusina walaal dhagaxaan ee dad nolashiisa walaal dad nolashiid adiga la dadna salaam uu iska beelo ha ma walaal dhagxantaas dhagxanta horta marmarka qaar ba anigu bada anigu horta gabadh Soomaaliyeena ahay ka u dhay hadaba dad gabadh Soomaaliyeena tahay waxa laga rabaa dumarkan ina maagiyo ina caayo dir jabuutiga inaad u jawaabto haa waan ogahay laakiin haa waan saagi dana saaga de in dugsi ila rag xiniye dugsadeene ku rogmadi wax nagala hada ma de haa ma walaal in horta in de horta walaahi wax ay ma kaday inuu gudigan si wada cayno in isdaami weyno horta waxba ma soo may may ayana kuma cayno anaku ma cayno ma maagina laakiin waxaan kaalay dadka inuu dal gooniyo yahay u jabuuti iyo dadkan yaakhiiga imaalayacniga inuu anaga dalkaygu وكشرف بي يا ابن قاضي ها ما شرفت هرت إلهي سبحانه وتعالى إلهي بابا ينسي شرف وشرفت عندما ما قاري كرتو شرفت على أن هاي لكن ده يجو يجو حبها ده هدي وحوضان وحي وضان ولا وحبا إنك جمع قاضي لكن هرت أي الدمر كان سكع أي تما يا ده ما ده حقا وين ما عرفت يجي وشرفت ودي كلهم تي حبا إنه والله توقف سومالي لأنا إنه فقبرت سمعنا لأن لسي هذا شيء مش عليه بقى بس ما هذي واحد قرن يان وش واحد قرن لهاي المارك تمو هذا قرن لهاي مش كده صح مركا ولا اللي إن شاء الله هذي قهرت واحد كوكش على يقف قعدوا رشاق بدم بعد هاي يا رون تشاق الله ما لك رأي سمركا ما نيجي بس عايز أدين رون تشاق أبى رون تشاق دي هاي رون تان وين الدبج وين الدبج شو قاعد الصومالي وين الدبج شو كتير وين اللي راح يشيل يا كورك ما نجح عن هذا الشيء والله لك حنت هذا واحد بك مفايد إنه لكن واحد أجا يوم أنا قو قطبين أنا أنا قوم بقول السنة أنا إن مركا ما شاء الله إن أديكنا إن حوجها سمعت يصير تشي إن شاء الله ولا إن يجنا يجنا واحد بينا كم قاعدة يعني إن شاء الله هذا مرير الجسادي هذا مرير الجسادي وارد ما يلا ما يرير برعانة هاي ده برعاني يا أخي ده يوحن حاسك صدق لي هذا بقول لك أقف يا أخي يد ما أرتد برعاد أحمر يا صعنة يا برعام ما يجي مادن بريار تبوتي وحن وقنا إمام ترين ما يقوم يتقام ما يجي مادن ما يجي مادن ما يجي مادن ما يبرع قصدني برع ولا سرادة يا برعاد برعك بقى أنا غاب حياة ده عادي أنا قصدك يا ده عادي أنا قصدك يا ولا سرادة يا ها ما يجي ما تقام وأنا قهيا ما حلو ده مسلمي ده أنا قب راتك ده تك كشيء يعني ما ما إنه ما يمكن كرسي ما شاء الله أوكي
اوكي ولاشي هي عاد بنكو سلامي يا ولد اسوكو سلامي يا ولد الغالي هي ابي فيان ورن واو هون بانا ينان دغه ينان دغه حاسه ونو تي هو سلام من ميدو تي هو سلام من ميدو واريا هيشو ان غمر غره امد سوتي وريا ان سورابو اي سورابو مر كورين كو شودا ورا هيشو مر كلا دغه سومالي بديا سومالي عادي الله غنبراي اور د فرانسيس ان كو سوابار دبا نك فرانسيس اور دغه سوابار اني دباو فرانسيس دغه دغه سوابار اوردو شوك شوك ورابلي مي يابلي مي هبلي مي كرسوكا نورت ميلار جيزيك ورا تشبوتي بربراكوي تشبوتي دوم مطلب الله يستر تشبوتي تشبوتي دوم مطلب الله يستر اسماعيل عنده وين ابجي كده ان سكايستا دل ما هو الله دل ما هي اسماعيل عنده وين سكايستا دل ما ميشن ميشن دل ما ومير سرادن وودا كراعه ليرك وقالي وسرات وقليل ماشي كل في سنه هو يوسف مالي يونتا تريسوغي وصودا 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 هبلك كرو بدن بالي سو قبانيا برام تشيم نكيم بلاوناي لا اود من كوتشرينا ان نيو دد كلا يسو قبا بدنكين نيو كمرد من ليدين ما غرانيا نيو توش ليال با ديسيتان هر توش ليا شدنا روركا وان باين دو توش ليا شي ستو توش ليو ستو دنا سو قبا يتري تري تن ميدان كمرد ناو نغا تغورتو ده برنامج كي يجي ورني كل سجناي إما برنامج هذا بلا ما أنا ياسك لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رضافس رضافس يورنا أنا ريلي أسمع ونكسن تهي هذا يا دوشي علينا هذا كورة حواش هذا والله الحمد لله حالتك كورة ملاحظ الحمد لله ما شاء الله دوين نكون الرب فيو دوين نكون الرب أنا نجحان كده كده ماشي لتجنة وعند سلامي أصحابي إلياس برعار في سومالن آت بلغي سلامي يا دمانتي في سومالن ميل بستوي شو شو كتير آت بلغي سلامي يا عاو بدي بدي بيا لغة وقلتوا يدا هيرس وماريلان إنك دغن كنوا كعب أمام منوح كائن قف دمرا وشو أبناء الله هذا الله لكن ده أبلي إني بتشو أبلي إني بتشو أبلي إني بتشو عن كوك إن وحين أنا كوم عاجي أنا كوم عاجي يك هذا كشو أبي هذا يمر كم عند وترى مارجي سيناغر تشبوتيو أنا سري والنوعي براك يار تريد كلابي ده تشبوتيو تميلان ماجس وارهتو حنا ركاي وحنا نرجع هرطة يقار بيبو فيني هاك نخرية أنا أقرأ الكعجلة يقو قاسم مك ما يمو حلا ما يجو أما ما يجو وحي قرية ما يجانو أنا بس أشهر قرية قبدا أبلا يجلس وين صح ما حد كله ده ما حد كله ده رجل تبوت كره رجل تبوت كم حد كله ده ولا على قبدا أنا بس أشهر قرية كودي صح مكه ايام انا دنات هو يرحن سنه ان الله الله دوني لكن انا اسك يرحن سنه دين كستو دمر كلا لبا حدلين باين اي وناسنت ان اسك امصا صح هركا انا يرحن سنه عيسى لكن وحبي ما خلطن كبر خلطن غير جبوتيغا كل جد ونافي تد حنبو اسكي ترانو ده غبر داو تلسه ماش فدي داو وا غبر دريه داوي يعني صح اسمع علمك هيا الله ده دلك دمام ام لبا غبر داوي ماش اه خضرا او تلسه خضرا حي اي ادور جبوتي كنت معاك كام سنتي ورت بربريه جبوتي كبا وين ادو سلا ام سنتي دي بربريه جبوتي بربراوين ما شاء الله اي بربريه جبوتي بربراوين وحويان رير جبوتي غبدا اه مغا جبوتي كو عايسا ان مغا جبوتي كو عايسا دد كررت مالين هرتو غبن خلدن
Soomaalilandna ma laha mukhaarad ma laha allahumma salli ala muhammad kalaabiyana ma laha kiniisadna ma leh kiniisadna ma way leedahay laakiin kiniisadaha inaga wadamadan ay joogno inaga ma inaga wadamadan ay joogno waan ku leenahay masaajido marka dadka cadaanka ajnabiga imana hadaa kiniisad loogu sameeyo dhasan maara waa iska caadi maayme wadan muslimna wadan muslimna digiin kiniisad in laga furo wax caadi ah ma ee waa yaa dadku wadan gaara digintahay laba dal deey gaalada inaga maxaa naga galay laba dal baa dalka muslimka ee caalamka laba dal baa kiniisad lahayn waa Saudi Arabia iyo Somaliland inta ka hadhay leey Saudi Arabia iyo Somaliland ma kiniisad lahayn war Somaliland kiniisadeeda anaga aragnay oo Hargeysa ku taala barta madaxtooyada agteeda sawtiin la xiray walaal culimada walaal ka dooday walaal xagaa joogtay walaal adigu adigu ma tiifi qaldan ma daawato hortooda gabadhan timihiina soo qaabaysatay cidiyaha faygaana soo xiratay waxaan ku yidhi allahum salli ala muhammad laabtiina soo banaysatay ee daahiriya shamistaaye somaliland caaysae maxaan jeedaayeen reer jabuuti afkoodii ku caaysa waxaan odhan lahaa horta iyadoo a soomaaligaba garanayso si fiican u hadlamaysa macan farba ma ciisa horta ciisa ayaa canfarta ma soomaali ba aan su-aal ku weydiiye yamema xagee soomaali kii waxa la yidhaahaa waa canfar lamaan canfar lamaan oo ciisaan midowey dhaleen kan yaqabe ay wataan bay dhaleen canfar lamaan ba la yidhaha canfar lamaan ciisu waxa weeye ciisu waxa weeye canfar a soomaaliga baratay wasaqiir wasaqiir canfar ha ana weligeyba umaan haysan ba inayn horta reer jabuuti inay soomaali yihiin walaah runtaa fiican hey reer jabuuti inay soomaali yihiin mabaan ogeyn ba anugu da soomaali maa waxaan dadkan soomaali maa soomaalida yihiin maxaa siraaday maxaa gubay waxay waxna madowa iyaga iyagun baa soomaali sheegta weyaan walaah iyagun baa sheegta haddana wadankii hadana wada feyga oo cidii feyg yihiin oo suunayaashi feyg yihiin oo baadadkii indhuhu feyg yihiin bay meesha soo fadhiisanayaan ay odhanayaan dad kacaaya sax yaa waa sax waa si wanaagsan dadku caawa dadku caawa reer Soomaaliland caawa gebigooda way wada kacsan yihiin dadku waxay u jeedaan xagga iyo jihaadkii da u jeedaan maxay soo kortay britishka soomaalidu waa ciise subxaana fi cadiim waraabaa soomaalidu waa ciise dhadda waraabaa soomaalidu waa waraabe bilaada noqota ciisu ha may way khaldayin wallaahi in aan horta gabadhaan ka xanaaqay waan ka xanaaqay ab soomaali ma garanayso ciday waxay tahay lama garanayo haddana soomaaliya soomaaliland bay caaysa taas waa khalad weyaan mid la yidhaaho abwaan ma caaneeye oo anaabtigu ahay dadkan abtigowna horta ugu dhibaatada badan mawtidii somaliland dadkan abtigownaba ugu dhibaato badan wuxuu kuleeyahy hoodo soleymaan fifa maasha allah jabuuti iyo somaali weyn bay taageertaa jecesha halkana gabadhan wuxuu soo qoray gabadhaas ma nin baa talamsa waa naag ah adnaan wuxuu soo qoray tani waa tiyareyda odhan jirtay qadaadweyntaa yireer abtiya waa run dee mabeenba faraha kala baxa qadaadweynta meynu gelayna jabuuti maxaad ka leeday doorta qadaadweyn faraha lagala baxo waa reer abtiyaashay weeyaan qadaadweyn ha la daayo reer soomaaliland oo iyana iska hor iman qadaadweynkaadaeekadu ma taala iyagaa fii gelinaya ma arkaysa mayma iskadaa inaga daa qadaadweyn caw ka hadli mayno qadaadweyn iyo dhafoordiiqlayaasha iyo gafarruusta iyo caw ka hadli mayno waxaynu ka hadlayna walaaladeenna bayn ka hadlayna hadhikaabka kuwan hadhikaabka bayn ka hadlayna ha okay marka gabadhaa reer jabuuti bayn ka hadlayna gabadhaa reer jabuuti waa khaldantay jabuuti waana xaafad yar oo ka mid a markay leeday waa inoo baahan yihiin oo naagaa jaariyaday ka noqdaan bay tiri hadlaha reer somaliland jabuuti markay imaadaan hadlaha reer somaliland jaariyada kama noqdaano ma tagaan jabuuti ma tagaane hablaha xaggaa ka yimaada garow iyo dhankaas ayaa qabta
oo Soomaaliya dhan baa u taariikhay ka Jabuuti oo gashaday waaba meel loo taariyo meesha meeda inaan fur Soomaaliland oo ma ba tagaan baa la leeyahay Soomaaliland okay wa sax wa suuna xin wa sax wa suuna xin taara soo gasho saara kaba hadba daaqad ee kala baxayse adoo wad ka barateenaysan adoo wa Soomaaliland aniga Ilyas oo aniga ku sheegano ama jacayl dad keenan caayo wallahi caayda ma jacayl laakiin xaqdaanka gabadha ay maaha hooda samayn cid inaad caydid maaha naagtan waxay ku tiri jaariyadaatiin aduma jaariyad baad Jabuuti dowlad doonataa awdi jaariyad anagu waligeeyba ma tagin Jabuuti kumana fikirin xataa inaan tago maana seexan karayo meel madarada ahayn adigu baad joogin hablaan lacayay wa taariido meel madarada ahayn damay anaa tan waligeey ma arag waligeey ilaahay ma geeyo maxaa ka doonayaa anu Jabuuti Jabuuti ma waan la in deen Jabuuti qabanayo man man suuligaan ma isku xiro wa meel ku oo salaam Jabuuti ma meel ba islaam deegar ba man suuligaan ka soo jiide nagay gashay madaxdooyada ku jirtee saa saa wasi wanaagsan aad iyo aad baan hooday ku saamay inantaas aan daaso qooniyad inantaas aad indhi soo qabo ana calaadiyo wa ku soo qoray Ilyas oo hablaha afka furta ku dhaw higaadi laakiin anuu intaas aad kaga anuu inantaas aad sifay inanta caashafeygay feegnimada iyo waxba yahay qofkii kala baxay ma ku aadan lahaa waxba yahay ba tahay waxba yahay bal markaa adigu ku soo koobto okay halkaas uu ah gantaal baan suurida laakiin uu ku ciwaayay gantaal baan suurida dabadan ka jifayna riida uu dhici waayay insha Allah gantaal baan la beegsanayaa daayimay gantaal baan la beegsanayaa imika aqraw ku dareysu suuq saaran soo qabanaya dadka ragga waawe dadka waawe ma soo qabanaya dadka waawe reer burco asalka ah ma soo qabanaya saaxib ilaahay nama geeyada Jabuuti waraa mi soo qora salaam alaykum Ilyas wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ii waran inaa saar ma fiican aad ruwan fiican aad baan ku salaamadiyo reer Soomaaliland recordan anaguna raadi aad baan ku saarnay een hal caway taa Soomaaliga ku hadashana waxaan ka hadlaynaa aa waxaan ka hadlaynaa reer Jabuuti kan ka hadlaynaa dadkan maxay noo soo sidaan bal arriga balka yar hadal de wallahi arrinkaasu de horta waan arkay naagtan yar ee soo fadhiisatay meesha ee ay tamaysa ee inantii imka sheegayso wallahi naagta yar walaalow de horta qof baa ku caayay qof qurux badan waxa ku caayaba fiican laakiin de horta iyadu inay soo fiirsato ay maraayad ku eegtaa markii hore fiicnayd oo ay asturto oo de qurux baa mala sidan moodaysay horta ma fahmaysay waxa ku hadlaysay anigu wallahi warhab war mala oromay ahayd af Soomaali baratay wax allaale waxan ka fahmayay ma jirin tanu ciisa oroqaan anu ciisa laftigiisa anu qaanaa dacan farda Soomaali baratay ha markaa inantu waxay aydiyadu inay soo fiiriso aqligeeda yara oo koomba leeka aad iyo aad ayay u arab daran tahay waxaan oranayaa inanta cambaar baan dusha kaga dhufaya xaaka weyn oo balaadhan baan dusha ka saaraan ku leeyahay naaya cambaarinti xaaka u raaysa waxaan u raaciyay waa halkaas laydinkama soo deynayo Jabuuti waxa markay kulaylka noqoto halkaasan idinku daboolayna waa ku shiilmaysaan waa ku shaaxidaysaan Soomaaliland aqdan bama soo dhigaysaan de halkaas ay laydinku cadaabo weynan inaan hadda ku xidno maxaa leedahay inaan hadda ku xidno de weynu ku xulayna waxa ku leeyahay baasaboorkeena ciid aan sidan oo Soomaalilander ahayn maba soo galayaan horta waa ki dem warde waxaan ku dhawaanagay ansixinay inaan qof Soomaalilander sharciyeeda sidan inaanu soo galin Soomaaliland soo moogitaa dadka reer Jabuuti inaga inagu nafisaama meesha ku nafdaaqada kale taa ka dhusan oo Soomaaliland meesha ka dhusan oo Soomaaliland war nafiska waxa ka daran uskaga la imanayaan meesha war guriyaha inaga kiraystaan uskag bay kaga tagaan war naaga baaliina weeyaan baalinimada ay kaga sii dareen ba haye walle guriyihii bay jajabinayaano ay leefayaano gidaarkii bay ka dhex baxayaan warta lamacuntay ka dhigtaan ila rinjigii bay naga cuneede warta buracadee buraca inaga nagu yimaadaano qoladan dee reer geysay waxaasay ku maraatay inay idhaahdo walaalaan ma yaxna wallaahi way yimaadaano guri ay iga kiraysteen ilaa baan ku dhaartay banku ma sheegaya Ilyas oo weh gurigii waxaan isiri tolow niyo ma riyeeba dadkanu sidee bay cuneen gurigii war waxaan ku dhigay $2,000 baan gurigii aan maxay tii dib ugu hagaajiyay
waliba aan waa saxan falay oo isiri war dadkan cadaabta ka soo baxay halkan ha ku yara nafisaan war waxan ku yiri waxan ku yiri gurigiibay waayo ambaar baan ku tuufayaa reer Jabuutiga yaalla soo dhaweyn dhulkeena yaana imanin waa dad caqli gaaban waa dad maxay haytooy waa dad aan nadiifa waa usk ganaagahooda ha guursanina waa baali war naagtaasoo meedhan oo halkaa fool xuna af ballaadhan oo madaxa halka xitaa warniow bahashan xamuuradda la yidhaahda waxay iska maraysay sanka ma sanka ma sanka mala mariya baash bilaahi fiicante bilaa nayu stel taybadee nayu stel aduad grenayn badan saray war fool ximadeedaan ka yaabnay niyow naagtaasi waan cambaaraynayna baan ku nidhi waxaanu idin idhi reer Jabuuti weligay ma tagta weligay ma transit baan ku dhaafay alaylee ma hal mar waxaan ku ri tareensi meeshu kulayla war cadaabtii weeyaan dad ku jiran iyo shaaxiday weeyaan ilaahay baa meesha ku cadaabay anna waxaa la yahay xadka lagu siixro xadka lagu siixro iyo inoo iman naqas baa ku dhagaan ku caburiya ma odaygooda cumar geelana waa tuug weeyaan war duxuu aad ugu saamaya istaad duxuu aad iyo aad ugu saamaya istaad maxaa tiri reer Jabuutiga waxaanu qaanaa reer yaroon xiidnay xidid ciyaartoodii waa weynayd daburcanaa wadda waa ku weyni anugu reer Jabuuti waxaa noqonaa dad iska masaakiine haye Ilyasow beri baa mid reer Jabuutiyabaa wuxuu ayaa meel aan kalaa iska dhiganaynay buu soo galayo dabeetana cadaankii oo dhan baa cunsureeyay wax alaali wuxuu ku hadlayay fahmi waayeno luuqadda ingiriiska markay ku hadlayaana french bay ku daraano way fahmi waayeen ma ogtahay war luuqadda faransiiska de xadiis bay u yaqaanaa ba xadiis bay u yaqaanaanba hadiis bay yaqaan dabeetina way fahmi waayeeno way xanteeno wanaane baa ka yidhi mahab iska odhanayaan aa dabeetina ninkii bay gebigiisaba cidhiidhi geliyeeno anaa u soo baxay oo markaasan gebigoodba meel ka mariyay ilaa baan ku dhaartay markaasan ku yidhi war iska celo waxani oo kuqaaq lahayn war waxay wallaahi inaad caawisid maahan inaad caawisid maahan waxay ahaan lahad inaad ku jaadidid ninkana waa reer Jabuuti habeenkii waraabu noqdaa iminkaba ta iska ilaaliya hadduu habeenkii waraabu noqdo caruurtayda ka cuno anagu kuma jirno waxan Jabuuti oo halkiina ku eegkaada halkii aanu ku eegnahay nabadgelya halkiinaasaan idinku ognahay odaygiina yaree tuuge marba idin xasuuqayana iska haysta afkiisa ku cabura nadaafa baanu idinku niniyo arsuure waa ku salaamaynaada qaaliye okay aad iyo aad baan saaray ku salaamayna inta maxaa ku daray sabaal war intaan ku daray imika anigu waxaan joogaa somaliland baan joogaa beriga somaliland tuulo yar baan joogaa ma doonay inaan sheego waxaan ka baqayaa in qadaad weyn tucaawa halkaa isii qaxdee waxaan rabaa furanta horaan ka gelayaa ma garanaysaa waxaan rabaa farmaajo inaan soo qabto oo surka soo qabto oo halkaa surkiisii in soo hordhigo waa sii markaan burcaad keeni lahay timaa laga xiiree noon waxaa laymaan habeen dhowtan ku ruyado isagoo timaa laga xiirayaba burcaad joogaba ilaa noorsoqabaaaaray soo qabaa adigu laba kasan u qaado soo qabaa inaad reera soo qabanaya micid kalaan u diray aad moodaysa anaa kusii socdo inyunka in yar baan usii jiraa weliba waxaan idin dhigantaa waxaan sitaa AK-47 iyo caagad biyaa keligay baa waxaan ninkaa soo qabanaya caagad biyaaba daasatay wallahi bilaa mujaahidiinta bro aad baan idin salaamay salute anaguna aad iyo aad baan ku salaaminaa inaad aro maalin fiican habeen fiican okay maliyun kamudan maaday maliyun kamudan ma soo qabanaa maliyun kamudan caawa hablahale caawa hablaha iska nafsiya hablaha caawa iska nafisiya hablahan caawa u dhiibinaa hablaha caawa iska nafisaan iska caawinaynaa hablahiini ma la caawinaynaa geesiyaashaasaa deenaga waa dhashay AK-47 sita labada qasadoodna tuurta ku sita caagada biyaha iyo rodhida sita iyadoo isku ciqaamtay farmaajo inay soo qabataba kaynta gashayba ilaahu noo barakee ilaahu noo barakee dee mujaahidiinta ilaahu mujaahidiinta noo barakee ilaahu mujaahidiinta noo barakee war mujaahidiintu waa bilaayi mujaahidiintu waa duu bilaayi liyi bilaayi tale mujaahidiintu waa bilaayi amuliyon ka mudanay meeday allah allah abti macaaneeyow abti macaaneeyow sadigaa ceebowey abti gabadhan aad leedahay ayaa ayaan kuwa sin waa habrartaa weeye habrartaa weeye habrartaana ka baraatee maliyon ka mudan baynu dhiibeynaa maliyon ka mudan baynu dhiibeynaa caawa Jabuuti waan isaga dandambaanayna Jabuuti caawa waan isaga dandambaanayna caawa soomaaliga la maraya caawa Jabuuti assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu maliyunkamadan aad iyo aad baan huna ku saamaya soo dhow walaalna Ilyas aad baan kaaga qaaday dhamaan adigiyo saxaabtaadaba aad baan ii salaamayaa marka hore okay
برنامجكم نقول على حوي وجبوتي كانوا كاد ليني وهاي جبوتي كافك صوفت سمير لنا بلا سؤال لين وكل يوم كنا وانك قوم بدن تدك وانك يا قال تنا دوك اسكو بي بيستا انا كفر برعان برعان كنا مين بالمدبن نوي ما تدسرا هذا اني فوق ترين لكن مو حد عايز كان دايره ما قايدنا دت شوق ما حد كليني horti ilyas oo in anagu reer jabuutiga ma aragtay markay anaga waxaan fuuliyay horti markay wadanka imaadaan ma aray haye anaga oromada tii wadanka kuwaas baan u naqay haye anna ma karaa waa iska oromo iyaga oromo doosto taa kuwaan waxaan ku salaada hore waxaan ku yiri reeraha hurto ku soo duqa qaraacay gowrsan iyo bay nolol midii ma garad saax weliga jabuuti aad ma tagtay maayo may waligaa ma tagin waligaa xitaa ma jecel inaan taga xitaa ma garad ma mabade mabade ma garatay haye haye laakiin waan clip kan aqso waan arkay in kull horta wax loo joogo ma hadana waan ka sharaf badanahay hadaan anagu hablahay sharaf badan waan ka karaama badan ma garatay inaan naag yaro meel soo fadhiisato timo fooyid soo gashatay waxaan ku yiri wal xumada la moodo waxaan ku yiri vampire hiya dunka inaan ku jawaabno sharaf badan ma garatay good laakiin maxay heedeen Soomaalana way ka sharaf badantay Soomaalana maanta waxa tahay ee Jabuuti looma hor fadhiisanayo amba lama weydiinay ma garatay sax in ay Soomaalana waxa uu yaqaanaa marka ayagu shakhsi ahaantood ayagu Soomaalana waxa uu yaqaanaa America yar ma garatay America ma garanayo kuna fiisan ma kuna fiisan fiisan moqtay marka oo nin bidda kala waxaan wadaa inoo imanayaan waxaan wadaa inoo imanayaan haddii la yiraahdo ay imaadeen waa in dadkan riyal laga bedelo dhaqan fiican loo soo xulay soo xijaabta soo ogowta nigiskiina ni kala Soomaaliland waxa uu maraynaa tuuga wallahi waxaan arkay waxaan kuli kuwaas waxaan kuli dacs waxaan kuli 10 waara sitay iyo waxaan kuli sir wala gagaaban iyo waxaan kuli duruc yar waxaan kuli garbaha wada qoqaan waxaan kuli balaayad ka dhigay yoyo ka dhigay yoyo shadiyo buu yar gidan yar qofora waa asar ka kuwaas barkina waxaan kuli lamoodin cadaabta ka soo xagaa bixina waxaan kuli argisa wax qabanada fadhiya oo bananada leedsanaya sax marka waxaan ku yartay kuwaas waxaan ku sharafteeda way ka waan ka sharaf badanahay ma garatay inaan soo hadal qaadno xitaa hadal aan soo hadal qaadno xitaa waxaan ku qiimay ku yeelanaya ma garatay marka waxaan ku yiri nabad waxaan ku yiri inaan waxaan ku yiri yaro ka soo fadhiisatana inay nabadeed waxba kama sheegi karto de waxba kama gaadhiso ma garatay hablaha iyagana waxba kama gaadhiso Soomaalana waxtay ka sheegi kartaa iska yar ma garatay haye ayagu waxay yihiin wala yaqaan inay waxaan ku yiri faransiiska waxaan ku yiri dabada u meeraan dabada wax kala badaayo dabada u meeraan ha haar ka faransiiska de faransiiska ka saaray 1900 dowlad kibay imiga la joogo wareenka ay suuliga inta daba qaada beedmaanka inta daba qaada beedmaan waa daba faristaan baa Soomaa waxaan ku yiri ila 9000 buu gumaysanay ilaalankan uu buu fadhiyaa waxay igu dhinacyo iskaga dhaqaaji waayeen ay iskaga maareen waayeen faransiiska intay waxaan ku yiri Soomaali wax ka sheegayaan demada gudaamiskiis la haystaan laga yaabo kullay horti ay waxa ay sheegtay in gabigi waxa ay sheegtay maxay hore jiray gabigi ma tinxan cabdi iyo ha gabriga waxa lahayd ninka loo jiray xil cabdalaasan hore jiray in ciiso dumar xumaami hore jiray maxay hayo dadbalay sax ah ilaahay indallaahumaage ciiso dumar xumaa ma ma ha haye gabayada hore ugu bixin ma garatay yaa anoo gabayga ma oran gabayga ma kuma oran aniga yaan tuna yaan tuna ma oran anoo oran sayid abdulla xasan bay ninki weelaa daraa wish tabay yaa oo dalla ma haye ciiso dadku ma kuma de hore waxan ku ugu baxday marka taa wagaa wax qoran weeyo google la keenayaa youtube ku jirta wadaga la yaabay waxan waa hore waxa waxaan waxa dadkii hore soo jirintii awyaash iyo adeeryaash waxay hore wada sayaabeen maanta waxaan ku inay Soomaaliye nabadeeda soo farageliyaan dowiga loo laga sharaf badii ma garatay musabbihi maxaa ku talin lahayn wallahi ma waxaan ku talin lahayn xadka xiro inuu xadka naga xiro waxaan ku yiri waxaan dacs ka dhaadheer iska soo soconaya baraakan taro ka sii dadka xawaalada dadku soo raayeen waxaan ku soo arrayo waxaan ku warku
fuuna inuu naga tokiyaan waxaan ku yiri musabbixi leenahay ma garatay sax sax marka waxaan leeyahay xitaa musabbixi laftigiisu inuu waxaan ku yiri inuu markar waxaan ku yiri si akhristay iyo quraan markuu sii galay asaga laftigiisu ba ila waxaan sidii waxaan ugu inay wax la madaabayn u soo galay bahalkii maxaa loo rajaynayaa madaxweynihii iyo madaxdeena dalka tagaysa aan baareynaya waa yar waxaan u haystaa waxaan aaminsanahay qofka Jabuuti tagaa inuu soo tumo yahay aaminsanahay soo tumo iyo soo dhaqaynayo soo raacayo wallahi billahi waxaan ku riwaa dal waxaan ku diin sheeganaya muslim sheeganaya af Soomaali in sheeganayo kula Soomaali baanahay haddana waxaan ku yiri Af Soomaaliga ku adag qoritaan baad ku hadlaysaa war hadalkiisa waa ku adag ba qoraalkayga ka loo bilaabay 2012 kii dabiitoon kii beddelay Jabuuti maanta Soomaali ku jiray marka saar rabaan in inta leef soo fariistaan inay dad wax ka sheegan sax een abwaan macaanayo abwaan macaanayo adigu wad ka soo horjeeda Soomaaliland baad ka soo horjeeda gudda baan la hadlayna gudda baan soo caay ee soo raacay Soomaali aan la hadlayna Soomaali aan soo raacaysa gud Jabuuti baan la hadlayna Jabuuti baan soo raacaysa qofka taas muhaati adu masuul baad tahay daal ka soo daaysa anigu ma soo horjeeda kala aftaan ku noqday danaga cusub walga fadhiniyo dadka waa ugu eedran dadka waa ugu eedran dadka waa ugu eedran waa waxa ku dhalka dil aad u raaxaysa aad ma haysa halkaas ka badab marka waa dadkan ayagu dhinacna haysan dadka marka dhinacna haysan waa waxay doonaa way iska soo qoriyaan waxay doonaa way iska oranayaan ma garatay marka waxaan ku leeyahay walaal waa ka sharaf badan tahay Soomaaliland way ka sharaf badan tahay wax soo caayaan wax soo hadal qaada marka waxa koodi ka waxaagana ma gaarayaan ma garatay Jabuutiguna wuxuu yahay cidna ma barasa maanta qofna lama barayo waa sida inagu waxay nabiga ahay waxay jabay u tahay laabiyadeeda saraakeeda ay wixii raas kale wareegaan saha ya yebo ay u dhahaan waxa la yiri odaybaad tagay reer Burco Jabuuti ayaa Jabuuti markuu tagay odayga gurigu soo waayay odayga inta meesha degan oo dalku qabaayo odaygu soo siraaday markuu gurigu soo waayay odaygi inaan ka dhalay odaygi inaan ka dhalay oo yimid odaygi baa dadal gurigu baa soo doonayay maato dhan baa soo daalay maan gurigu helay walaal alxamdulillaah gurigu soo waayay odaygii kale reer Jabuuti ka weynaa oo dad ay xaraa daa dalgo soo laa wax caadi ku sheegay qabaabad ku waqti maahin odaygii raad buuxa saw ku yaa war waxan bil akhlaaq laa buuxa illuwe illuwe gudiga saar bore qoronta la oo kala qabaabad ku waqti maahin raggo iyo dumarkooga baan ugu maba kala aqaan shakhsi ahaanteed ma aragtay waa dad iskooda dhaqana waa dad iskooda hadala waa dad iskooda mid war waa ciyaal wey dad ma waa dooni ciyaal ah xitaa maanta waxaan kuli sidaa naftu wax la soo dirtay waxa aad arkaysaa mid koroona oo hadlaya iyo mid xitaa oo arkay mid oo arkay mid ma faraxida ku hadlaya umida dimida mitembe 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 wuxuu kuleeyay ninka ma heer burco yaha fransiisa hadda waxa aaminsan yahay burco fransiisa kala ka hadlo marayo wallahi bilaa ma aqoon darro oo in baa u haysa ma garatay aqoon aad u leeyahay maanta Soomaaliland ama burco waxa kama sheegeen ma garatay dadka reer Soomaaliland waa dad midaysan duurkooga iyo ragooga waa dad ismaqla waa dad midaysan waa dad waxan ku yiri jacel maxay heeday horumarka wadankooga marka waxan ku yiri xuduudahooga ma soo afaar gelin haddii na soo afaar geliyaan laakiin waxba ka raaci doona war naartooda yar iskaga jiraan baan ku yiri naartooda la wareegan haa haa way aad baan ku salaamay walaal qaaday anaad sidoo kale aan dhigay ay malika
adiyaa babi saamaya intaas uu aha isku majbaad sintii aan isku majbaxayni maanta isku aan ku ruqansanay reer Jabuuti go naal baati luqad ma taqaanin laba boqol oo lixdan oo kalaad baa ku yaala wadankiina wada kalaad af soomaali dima garanaysiin dad wada la cadaabay baa tiran Jabuuti baa dad ku wada cadaabantiin haddaa soomaalitiin waxay dadkiinan madmadow waxay dadkan madmadow siraadana gubtay ee bariis gubtay dalla mowda kulaad dad waxna soomaali soomaali ma tiidin meel allaale meela soomaalida kasoo gashaana ma jirto ummadda soomaaliyeed ka daaya haarka iyo dhaqan xumada Deg Deg dir Jabuuti muuse bixina waxaan lahnay mudane muuse bixi cabdi xadka naga xidh oo reer Jabuuti meela ka neefsanaan daa waayeen oo meela ka dhuusanaa waayeen albaabka sa ku xidh hagorta qabanaya waxaan ma yaban bay gelayaano badday gelayaano xuutiyiinta hadda siraadaya mise latriyan bay gelayaano de latriyan hadda way islaayeen meesha inagu neefsan waa naga inagu bayna u marayaano alaasada haysaan dadkiina reer Jabuuti aan sharaf aan garanayno ogow ninka lugta kugu haya waa aniga albaabka maranka afraad haareysa albaabka maranka ku xidhana wallahi socodka ku haareysa xaqeed un qabande xaqeed geli xaqeed geli halkiina deskra wareega oo ku baayidi inaa khamriga u geeya dadka faransiiska u geeya oo fataa dowruha dadka cadaanka gaalada jaynaha iyo faransiiska deska joogay wax allaaley wax idinka qaadiyo garan laysa idin gudaamiye dadkiina deska deska daba cararo u taga yaaki yaaki kubayad kalam ku keenaa yaaki yaaki kubayad kalam ku keenaa kubayadiina dadla wareega maalinta af soomaaliga soo baratiin dowladda soomaaliland sharafta leh markaa u yimaada oo la hadla oo u jawaaba aad badi salaamayaa habeen fiican.